قدومي هوريه دقمدا كحدا محمد يوسف ايا سبلان او بقران لوغو سودوية عاصمة ده ودنك كينيا نيروبي او كتغي عزومات او كهلي جالية ده دقمدا او سنده لسودا في اهودين ايه سيايوغو عبال مريان شقدي وناك سنيد او مددا سيغابتاي سودوين تا عيا وحا كسوقيب غلي قيبها كلدوان اي بولشدا سيدا جناسات ده دقنكا انكستا وايو بدنايان دلين يروه اسوغو جيرا رق ايا دمر وحا ana halkaasi ka hadlay hoggaanka dhalinyarada maxamed duni abdi maali xasan abdi fatah sheekh abdullahi iyo umayma maxamud aqil bismillaah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan rabaa horta intaan hadlin oo la soo dhaweeyay gudoomiyaha saab diiran ee lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad gudoomiyaha kulan ay soo dhawo tolkaagi ba ka soo horeeya magaalada marti kuma tiid waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaalo badan inaan kala qaadano xog badan kala qaadano intan kugu sugeysa in ka badan baa kugu sugeysa magaaladii shafariyaal badan kulamo badan ma yeelayna marka waxaan rnaa shir weynaha sheeqaaleed ee ka dhacaya Nairobi runtii aan ku asteeyay inuu East Africa shirki ugu weynaa ee tolku qabsado inuu u yahay barna aan naga qayb qaadato marka gudoomiye soo dhawow magaalada marti kuma tiid hadaan anagana sharaf ay noqoto inaan gudoomiye anaga maanta ku soo dhawayno magaalada Nairobi gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta ee farxad iyo reenreen iyo sharaf ay noqoto ma taqaanaa inaan kugu soo dhawayno magaalada inta kale oo joogta xamar oo diblomaasiyinta oo ama dawladda macnaha maamulka ay waxaan igana rajaynayaa inoo imaadaan igana soo dhawayna insha Allah wixii wareysi iyo xog wareysi aan insha Allah de magaalada la tageyna duulay yiraado marka gudoomiye soo dhawow mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad farxad iyo sharaf bay noqotay inaan magaalada Nairobi maanta aan ugu macnaha nala joogto thank you very much bismillah alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala sayidina muhammadin ashraf al-anbiya wal mursalin waxaan meesha ku soo dhawaynaynaa oo nimid oo u taaganahay gudoomiyaha anagii hore maxamed yuusuf oo nagu soo booqday magaalada Nairobi marka waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye dadkaagii baad ka soo tagtay dadkaagii baad u timid dadkaad shaqada u haysay kuwii xagga ahaa iyo kuwan ba shaqadaad u haysay marka soo dhow baan leenahay waxaan leenahay magaaladani waa magaaladaadii magaaladaadii aad ka soo tagtay magaaladaadii baa timid marka insha Allah hadii leenahay waxaan leenahay gamca furo ku soo dhowow dadkaagu waxay xiseynayaan shaqadii aad qabatay iyo shaqo wanaagii iyo daacadnimadii iyo hufnaantii iyo meesha aad joogtay saad uga muuqnayd aad uga muuqatay marka waxaan leenahay soo dhawow gamca furu ku soo dhawow ma sha Allah aad baan maaratay u soo dhaweynana gudoomiyaha dadka maaratay u yimidna insha Allah waxaan leenahay si fiican loo soo dhaweeyo ee gudoomiyaha niba noo yimid marka saasan maaratay insha Allah ku soo dhaweynana gudoomiyaha gamca furu ku soo dhawow assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin dhamaan waxaan salaamayaa dhalinyarada wanaagsan ee rag iyo dumar isugu jirta iyo aqoonyahamin iyo dhamaan qabaqaabadii shirka Reefaq Umar ama sayay dadku u yaqaanaan Sheikh Ashba soo dhaweynaysiin aan kala qayb qaata maanta magaranaysa soo dhaweynta gudoomiyaha kaxda ee hore maxamed sheekh yuusuf aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigana dhammaan farxad bi maanta ii tahay inaan kala qayb qaato xubin reer raasa aan ahay muddo bil iyo badhan halkan joogay marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin farxad bay ii tahay umayma maxamed aqil baana la yidhaahdaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta gudoomiyaha maanta inaan ka qayb qaato kalana qayb qaato dhalinyarada Nairobi ee Reefaq Umar maasha Allah baan leeyahay gudoomiye soo dhawow soo dhawow soo dhawow aniguna xoogaa baan kaaga soo horreeyay magaalada marka dhalinyarada wanaagsan ee soo dhaweysay gudoomiyaha aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb qaata farxadan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha kaxda maxamed sheekh yuusuf marka walaalayaal aad iyo aad baan balbalbasho wanaagsan anigana waan ka faa'iideysta maanta gudoomiyaha aan ka faa'iideysta soo dhaweyntiisa dadalla yara barasho wanaagsan anigana isbaynaana qoonine imika barasho wanaagsan aniguna sidoo kaleete labada dhanba gudoomiyahana waan soo dhaweynayaa dhalinyaradana waan soo dhaweynayaa welcome alxamdulillah rabbil caalamiin soo dhaweyn wacan bay noo dhacday bishaaro bishaaro Reefaq Umar bil khayr aadna aadnaasin maxamed yuusuf gudoomiye hore ee degmada kaxda ayaa dhankiisa u mahad celiyay bulshadii soo dhaweysay isaga oo raacaya maamadii ahayd waqti gaaban ereygii gaaban bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh bacdallaah waxaan rabaa inaan aad aad u mahadsantihiin guud ahaan dhalinyarada maanta garoonka igu timid ilaa xal soo jeeday ilaa saacadan taagnad garoonka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin runtii farxad ayaa ii tahay intaan qofa oo ehelkeeya inay maanta ayuu aniga sharfaya saacad inta leeg garoonka igu sugan sharaf ay tahay aad aad u mahadsantihiin runtii inaan ka hadii joogano maleeyaba marka runtii aad iyo aad aan idinku mahadcelinayaa runtii dad sharaf leh oo qiimo leh oo isku xiran
oo runtii muujinaya dadnimada iyo talnimada waxay taatiin aad tihiin runtii marka la waxaan rabaa in aad aad maasan tihiin anigu xamar ka imid Nairobi ba maalinta ugu horeysa hadaan isla Nairobi dad saan fiican ajo mar badan aan iman laaba inta halka aan iman laaba marka runtii dad aad u fiican tihiin waan idin ka mahadcelinayaa soo dhawayntiina insha Allah fadhi baan isku wareysan doonaa shirar baan yeelan doonaa oo wada hadli doonaa waxa kala rabaa inaan ka mahadceliyo shirka aad qaban qaabinaysan ee weyn ee baasha isugu iimaaneyso ee iyadoo cid la dulmeynin ayayada kaga tashanayso runtii waxaan leeyahay waa shir muhiim ah waa shir loo baahnaa dadkii soo hindisay iyo dadka shaqeeyay waxaan leeyahay aad maasan tihiin aniguna waan kala qayb qaadan doonaa insha Allah intaan joogo waxa laga bilaa gudiga qaban qaabadan kamid ah hadii Ilaahay raado marka insha Allah aad aad maasan tihiin waxaan soo raasan doonaa fadhiga isku wareysanayna muddo dheer ba taagnaydeen aniga ma daalan laakiin idinka daalan adin turaya aad maasan tihiin markale salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ama bas dunida 24